taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee deegaanada galooley geedbalaar kalabeel iyo weliba botor oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolkani gabiiley ayaa maalinkoodii lixaad ee ololaha doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan waxa ay dhoolo tuskii aabid ugu ballaadhnaa ay kusoo bandhigeen deegaanadoodan ay ka tirsan yihiin waxaana kala soo qayb galay dhoolo tuska taageerayaashani mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo mas-uuliyiinta gobolka gabiiley waxaana ka mid ahaa hadalladii ay mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen odayaasha ah ee kaa idin keenay kaasi caruurtiina laynayaan iska daa wax qabale horumarnaha ka sugina mana soo baxayo runta haddaa dowlasan waddanka aqlabiyadda waxa leh waddani ma xisbi reer leeyahay baa soo baxa cabdiraxmaanow muhaajiriintii baanu ku jirnaa maanta asxaabtu waxay kala ahaayeen asxaab muhaajiriin iyo taabiciin berri markaad kursiga ku fadhiisato muhaajiriintii ugu horeysa ku soo raacday baan u nahay dad shalay buu yidhi iskuulad waa fasax markaa waxa weeyaan ninka afar ku riday bal ee dib ugu soo celinaya weli caalamka laguma arag kulmiya gurbad buu galay way dib hadda u baxeenay haddana meelihii soo marayaan waxa weeyaan waxay gurbad u yihiin inay beentii idiin akhriyaan iyo balanbaajihii ay weligoodba samayn jireen haddii alla yidhaah waxaa la samayn doonaa wixii loo yaqaanay benshin ama hawlgab si odayaasha waaweyn ee maanta xafiisada fadhiya ay u helaan meel ay ku nastaan oo ay ku qaataan qolqolo ma jirto xisbiyaynu kala dooranaynaa siyaasadu xisbiyaynu kala dooranaynaa gacantiina hargeysa waxa laga yidhaha qola qodaal kuu iska sakinayo ma dhaqdhaqaaqayo jeebkaya buu ku jiraa baa la yidhaha waxaan diidaacinayaa gobolka gabiley tiro badan oo codaa taalla xisbiga kulmiye degmooyin dhowr iyo labaatan degmo dalka ku yaalla codadkoogii uu ka soo qancay waxa uu laabta ku garaacayaa waa gobolka gabiley gobolka gabiley qabyaalada heerku ka taagan yahay waxa uu astaana cabdilaahi suldaan timacadde allahu naxariiste caawa wuu inaga hooseeyaa dhinaca kalena magaalo xuduudeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya somalilan iyo etoobiya ee alay baday ayaa iyadana taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa ay isugu soo baxeen dhoolo tus ay ku muujinayaan xuduuddooda taageero ee ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaana mas-uuliyiintii halkaasi kala hadashay taageerayaashaasi ka mid ahaa hadalladoodii waxaa mabda'aygii bedelay markii aan arkay inanka yar ee walba ee xisbi kale ku jira in reer midnimo lagaga daba tegayo kalarka la soo qabanayo loodhanayo aniga adeerkaaya ama aniga awowgaaya waxaan ogaaday inay baabeen mabaadidii xisbiga kulmiye farxad weyn ayay tahay maadaama oo aan joogo meeshii aan ku dhashay mar waan ku farxay marna waan ka lahay marka aan ku farxay waxa weeyi markaan arkay dadka intaa leeg waa maanta isugu soo baxay in ay muujiyaan cududooda iyo taageeranimadooda ay u hayaan xisbiga wadani marka aan ka nahayna waxa weeyaan markaan arkay magaaladii iyo sida ay u dunsan tahay maadabtii heerka ay marayso waxaan ogahay inaad laba iskuul lahaydeen oo labadii iskuul mid fiigi awgeed markii macalimiinta loo waayey la xidhay waa taasi miyay idan qabataa waxaan ognahay haddii ilmaha yara tallaalka ama heeshaan waxayeen talaal waayo dadkayga baahidooda waan wogahay bukaankooda waan wogahay dhibtooda waan wogahay dhibaftooda waan la qaybsadaa markaa ninkaani ula tartamayaa halkan kii diinta bare maa ahay kii walada u dhaca maa ahay cudinta aniga ninna ama ilmaadaa ahaano ama abaan ahaane waxaan la cidiina afgaanta shakhsiyan ma jirto siyaasaa maadeeraday aan kaga badiyey anu nin magaalo ka yimid meeyihi nin idila nool baahay haddaad beeraleytii beeraley baana cidila naf baahay haddaad xoolo dhaqatatii xoolo dhaqataan idila mid baahay hadday caruurtiin waxbarasho leedahayna way waxbarasho leedahay caruurtiin hadday caafimaad leedahayna way caafimaad leedahay xogtiina hayaa waxaa loodhan jiray halkuu xaajigeen xaabanta dhigtiyo xajkeenu xidhinta waaye arrintu meelay kulmiya sidan u baabaysatay markii horena ugu horeeyay halganka dadka ayay ahayd hadda waan ka xumahay giraanta ayaynaan ka daadan waxaan idinku raadinayaa
kaalaki waa la jajabinayaa oo waa la iibsanayaa oo waa la sawiraya war waa qof walooba kaalkaaga waa cilmi maxamed jaamac fugaan aragga xorta star tv gobolka gebile.